beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirkii fashilmay ee madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeeyey, kaasi oo maalmihii aynu ka soo gudubnay ka socday magaalada Muqdisho. Warkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri sidan: saaxiibada beesha caalamka waxa ay ka walwaleen war saxaafadeedyadii mas-uuliyiinta qaarkood ay shalay la wadaageen bulshada, kuna tilmaameen kulankii gogol xaadka ee wadatashiga ahaa ee albaabada u xidhnaa una dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Aanu samayn wax horumar ah, waxaan adkeynaynaa in wadahadalladan ay udub dhexaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebtembar ee loogu talagalay in doorashooyin lagu kalsoonaan karo, iyadoo la'aantood ay khatar gelayso horumarka sanadihii ugu dambeeyey laga gaaray xasiloonida, horumarka dhaqaale iyo dib u hagaajinta hay-adaha Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa madaxda inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada si ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan iyagoo u maraya isu tanaasul. Waxaan mar kale ku celinaynaa in saaxiibada beesha caalamka aanay taageeri doonin geeddi socod barbar socod ah iyo mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta mudduxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay aad isu xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaasi oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan. Iyadoo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda hadda taagan, ayaa saaxiibadu waxa ay wadahadal degdeg ah la yeelanayaan ka qaybgalayaasha shirka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale ee muhiimka ah, si loo ogaado xulashooyin si dhaqso leh xal looga gaari karo ismarin waaga, isla markaana si dhaqso leh dib loogu noqdo wadahadallada, ayaa lagu yiri warkan oo ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro jahwareer siyaasadeed oo ku aadan doorashada dalka. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.